بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صعبت شرفتي قيمة قدر انت النقم وذن كسو دوادا زينا متان شانيل ما انت صحابي وحيني سيدا ما شاء الله قروح ان بعاد ما معانكي سنوالا يا بيسان ان الاب تهرتي نتالا ايا كسمين ربا جرين صوب وحي دهان افك قلاد ان اف سومالي غنا لو دهو مرق عقارن ومرق عقار ان شاء الله او مرق تاي فيجيتابل كلاغ سمينا ام قدارت لاغ سمينا ان شاء الله ان وحي لبي وحا لو دردرينين كلون يرنا دخدا لاغ جلنايو مركي كلون تن مارك وا لاغ سو كارينايا ومعنا فورنا لاغ سو دبايا ما ان شاء الله تبارك الله ان كدي اوميغا 3 اي وحا سو كارسنيان كدا علابت دا اسكو اوغاتو قروح كسينا ما شاء الله فيتامين كلا دودونا كهليسا سي كالسيوم كاف فيتامين سي غديغا wax walba keleysa ma sha Allah kusoo dhawaada halka waxaan ku heysanay cabbage ka waa cagaaran insha Allah halkan basal ayaan ku heysanaa broccoli ga cagaaran aan ku heysanaa halka halkaasna blukuna dhahanaa wadankan laakiin waa asagoo cagaaran broccoli gaas oo cad waayo insha Allah ee waa broccoli cad oo kale lamidki waayo sidii barandhada camal waayo markii la kariyana halka waxaan ku heystaa saxabteeda ee badar oo maaratay gabal ah halka waxaan ku heystaa xawaaj qamoon maraq xawaaj kaariga iyo wax yar oo maraq maaji insha Allah qaadada yar oo kafeed lagu walaaqdo ku soo dardaray insha Allah intaas bis ayaa lagu daraa iyo wax yar oo milix ah kadibna ma sha Allah suuq soo baxo waa la yaabaysan aan ku dhahay wax yar kadib insha Allah waxa sameeyayna digsi maranaya soo qaadanayna jikada aadayna insha Allah biinillaal kariim soo dhawaada aan ilaahay waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan maraqan sida loo sameeyay iyo qaabkii uu dhacay iyo maarta quruxdiisa shaanigiisa dhadhankiisana aan naga hoobaa insha Allah aad buu macyahay kaluunta aan ku sameyn rabana oo maaragtay aan dhaxda ka gelin rabo marka maraq soo hagaajiyana waa kaluunka jiirka oo tan gidiidan ah malaay gidiid weeyaan insha Allah bal soo dhawaada halkaas jikadiyan si aadeyna digsi maranayaan soo qaadanay badarkii ayaan ku shubanay waana ku dhalaashanaynaa insha Allah biinillaal kariim kadibna markuu noo dhalaalo waxaan ku sameysanaynaa basalshi ayaan ku soo dareynaa maasha Allah saxaabay basalsha ayaan ku dirayaa markay badarku noo dhalaalo macnaha badarku markuu noo dhalaalo aan basalsha gidiidan oo isticmaalay maanta basalshana markay noo sheer shiilmato xurufteeda soo gaarto ayaan cabbage ku dirayaa markaan cabbage ku duro xoogaa aan ku rugayaa ama aan ku shiilayaa asoo aad u shiilmin waxaan ku soo kordhayaa balkoonka kadibna waxaan ku sii darayaa insha Allah broccoli-gan dusha ka soo saarayaa xawaajiyasha iyo cusbadana way dambeynayaan insha Allah wax maraq kale oo lagu dhex karinayo malahan markii saa iskuula shiilmaan oo ma aragtay marsalide badarkaas ay gaarto macnaheedu badarka waxaan isticmaalayaa badarka malahan saliid ma aragtay ma lagu laboonaayo saliid fara badan ma yeelanayo marka aad karsaneyso oo malaga arkaa saliid badan ma yeelanayo marka badarka saliidiisa way qafiif saliid kale saliid aad way ka qafiifsan tahay ama saliid zeytuun ku sameeyso ama ma aragtay ama badarka ku sameeyso labadaas leey waayo marqa insha Allah marka saas kula soo rogo dabalka ayaan saarayaa waxaan dabalka u saarayaa waxay tahay marqa in laga helo biyo ma u qaas ah oo ma aragtay caleenta ka imaatay insha Allah biyaha caleentaasna nafaqo ay xino siinaysa jirka in nafaqo noo siinaysa marka hadda biyo kula degdego nafaqada ay lehedba biyaha sa ka qaadayaan marka u hore aragno in ayada kiskeeda biyo u keenayso oo biyaheeda aragno kad isku shiilmaan oo ma aragtay marka dhadhamin ay ma aragtay kartay ayaa waxa ku sii darsanaynaa 1/2 liter biyo ah biyaha marka ku darsanana aan waxa jajabaya ma aragtay blokunkaas iyo broccoli-ga way jajabayaan wax walba uu jilcaa sida la rabay oo ma aragtay ku soo baxayaan kadib ayaan sameynayaa marka ayaa sida subka uga sameynay lahay iyo qaabka aan sameynay insha Allah biinillaal bari bal ku soo dhawaada waxaan rajaynayaa inaad fahantaan si wanaagsan oo wacan oo ma sha Allah aad u fahanteen baa rajaynayaa insha Allah haddii aad fahmin group-ka aad ku jirin oo na fahmin insha Allah commentigaada aan ka arko walaalay ma fahmin noo soo cel insha Allah aan rajaynayaa laakiin badana waxaan rajayn inaad fahantaan inta Yurub joogto inta America joogto ayaan mar qudaartan waa heysitaan laakiin Soomaali oo kalena waa la keenaa baa la dhahay walaalana weydiiyay waa ku badan tahay insha Allah inta magaalada joogto way helaysaa alaabtan insha Allah biinillaal bari
هذا حسمينا يا كلون كلون تج ما أعرف تاي أوفين كي ينقلنا أما فورنا ده ينكتب عليه إن شاء الله حلو من رقم ح حبيج عار أمرنا يا مكاري إني والبسوق قرنا يا من رقم هاي جي حير دش ساس سوق سمينا يا لين يا رأيي أساس أغمير أبي هذا ساس لا أمر مرنا إن شاء الله صحن كالمونيا كحيرنا يا صحن كمر كان سا عن المونيا وحيره دش ساين سارا يا كدمنا بقول إيو كنتن حوجينا يا أوفين كا أما فورنا ده بقول إيو كنتن حوجينا يا كده من فتص فرنا ده يوتيج إيسا لو ما دحكرنا عيو مرق عجارن مرق عجارن مرق عجارن سديس لو قلت له قالين إنه كوكرة كده من عسق الساس أقسمين إن شاء الله لكن كلون تدب يا مارتا لقس عارنا يا مرق مرق كرو الله هجاجيو ومارتا العر عرفيو كده بعد دش لقس عارنا إن شاء الله كلون كي أبسلاد وما شاء الله دش لقس عارنا يا ماما لايسا أو قرنيسان ما شاء الله تبارك الله إن بعادي ما وقصون قلناي مركان بيه قصود درسناي وما عرفتاي ما شاء الله وقصون قلناي إن بعادي معهن وقصان ونقصوب بحي هذا واكري وبسال إن بعادي معهن بلا حني رجينا إن فهنتان حد وجدان وملين حنوصلي تربية وقصود دري مركان سكوشيلة وحوغا ما عرفتاي هوريي كدبنا ما عرفتاي نوصلي تربية وكوكري إن تاس أيك صوحري إن تاوحان روا إن نشيدو أو مكينة دوقات أو شيء داربا. ما شاء الله أصحابتي هذا واتس مشينت أي سوقاتي عادي ما مشينت اسمه رجال الوشيتة وعيالها ما رحتها فروكتي قدرنا الوشيتة محل الوشيتة وكله بتشي الوشيتة وحول بالوشيتة أصحابتي هذا ساس بسموت نقصوا بحذي إن بعادي ما مرقا ما شاء الله لقى مش هكين كر أصحابتي هذا عندي قاعد بمعركتي أو وهستا مركي حرجينا ناس من ستان ومعركتي دي een aad de misaan waxaan sheegayo in masaxba ama runba marka insha Allah biinni laal kariim ka faa'iideysta ka wardoon insha Allah een ma sha Allah ma kareysanaysan qoraxda qorax la'aanta iyo caajiska iyo maarta hada calciumka kugu yaryahay ba ka helaysaa maadaama aan maarta ay ku jirto cabbage vitamin yaashana wa ka helaysaa insha Allah een wa oga marmeysa oo kala shurbad oo kala oga marmeysa hilibki wax lagu dhex sameeynaayo kaloon ka ada geeska soo saaro ma sha Allah kaloon suuq qurux badnaaday maadaama aan liin ku darey aad buu guduudkiisa oo maartay soo saarmay ma sha Allah jeleeciisa waa la yaabaysa waxa jaceshay kor ku soo saaro aan aniga basashaas aan dush ku soo saartay laakiin adu waxa jaceshay kala ku soo darso ma sha Allah qadadaada intaas ayaa maartay kugu filan qad kale uma baahnid ma sha Allah ee qada heelti waaye oo maartay caafimaadkiisana laga hubo oo wax gurigaada ku sameysatay magaalada ku soo gadeen weeyaan waxa ku dartayna aad iska hubto ee insha Allah binnil kariim sidaas aan ku cuneyna Allah noo daabeyo intay isinina Allah siiyo dhamaan xanile intay isinina Allah oo alfo insha Allah aadi aadani salaamaya intay maartay grupka ku jirin oo maartay een information ka heli kariin oo maartay aday fahmin oo information heli kariin insha Allah wax iso dhigi karta comment igu soo qori karta waxa ma fahmin waxa ka wada ay hama geedan ku kala dareeda fahmin oo kale ama wadanka aad joogto laga helayno iso sheegi karta insha Allah binnila ka bedelkeeda waxa ku sameysan lahayd ma sha Allah laga ma sheekeyn karo ku dhahay caadi ma aan aniga horta waxaan ku dhahay waan maartay ku heysta diwaan dhammeeyay aniga huwaas u macayayna waliba kalloonka hadda ku sii cuntidna ma sha Allah xuruuf aan ku dhayno bacadeen oo wataa maadaama maraq maajiga iyo maarta kaariga iyo qamoonka lagu daray caadi maan cagaar weeyaan green soup ayay dhahana anagana maraq cagaar lay dhahnaa spinachna maan ku darin oo spinachka kama cagaarayo hadaan ku sii dari laayna ku sii wanaagsanaan leedan jecelahay insha Allah binnilaa alkariim saas ayu ku soo baxay caadi ma ahan asaabtay aadani jecelayd baan igu xisintaan iga maqnaayna waxaan ilaahay maalintani wacnaato qada wanaagsan ma sha Allah tabaarakallah intaan tan kala iskula kulmeyna waxaan ilaahay fi amaanillaah maalintani wacnaato assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.